بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسان دا وضيال كسو دوادة برامي شرايط كجنال كنحور كوراركي او كلان اي يوتيوبكا قوضب بدا كجري اان دا وضيال هالكان دي كوكوسو بندق دونان وحاكم النقون ايا باش عالم كو صوب بندق تي قوضب مهيم وا دورشدا هادابا واكو اي قوضب بدا اي مهيم كو عاركتو باش عالم كا اي لغم مارمان كو وا دورشو ان كدالك كدع ايا هالكان اي دا وضيال دي كوكوسو قد بدونا حوغا قرصونا قوضب كاسي كجرا qodobada kale aan daawadayaal halkaan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya wasiir caale oo shaaciye in beelaha xawaale iyo abgaal ay ku dulman yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle hadaba sida ay ugu dulman yihiin wasiirka ayaa inoo sheegaya halkaan ayaan daawadayaal idinku qaadaa dhig doona qodobada kale aan daawadayaal halkaan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah ku dilay duleedka degmada Warshiiqa gobolka Shabeelada dhexe hadaba qasaare ayaa jira wararkii ugu dambeeyayna daawadayaal halkaan idinku soo gudbi doona qodobada kale aan daawadayaal halkaan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya Itoobiya oo shaacaysa inay gacanta ku dhigto xubna ka tirsan Al-Shabaab hadaba halkee ayay ku qabatay Itoobiya xubnahan ka tirsan Al-Shabaab halkaan ayaa daawadayaal idinku faahfaahin doona Israa'il oo wacad ku martay jawaab xanuun badan kadib weerar ay fulisay Iran waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinku soo gudbi doona barnaamijyadeena qodobadaas faafaynta iyo go'doowidii soo gudbi doona daawadayaal balse markuu go'leysa daawaday muuqaalkan laag saaro la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro ku soo biir channel-keena adigoo subscribe ino saarayo furanaya gambalaalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida inagu la wadaag markana daawaday ku soo dhawo qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasii ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya beesha caalamka oo soo saartay qodobo muhiim u ah doorashooyinka dalka hadaba qodobadan ay beesha caalamka soo saartay maxay kaga duwan yihiin kuwii hore ee doorashada amniga waa mudnaanta koowaad waayo haddii aysan jirin xasilooni waxa adkaan doonta in doorashada u dhacdo sidii la rabay dalalka beesha caalamka ayaa ku baaqay in wax laga qabto saddex qodob oo la xiriira doorashada Soomaaliya taasoo Khamiistii July 29-keeda ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland qodobada ay ku celceliyeen kuna baaqayaan in mudnaanta la siiyo ayaa kala ah amniga qoondada haweenka oo ah 300% ee kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xalinta cabashooyinka beelaha qaar sida gobolka Gedo, Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Soomaaliland war qoraalaha ka soo baxay beesha caalamka shalay ayaa lagu shaaciyay inay bogaadinayaan bilaabashada doorashada muddada saddexda jeer dib u dhacday waxayna hoosta ka xariiqeen inay jiraan weli caqabado dhowr ah oo keeni kara in waqtiga doorashada uu jiitamo waxay bogaadiyeen talaabooyin uu qaaday ra'iisul wasaare Roble ee ku aadan doorashada iyo wada tashiyada ay sameynayaan dowladda iyo maamulada ee ku aadan hannaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo sanadkan noqday mid khilaaf badan hareeyay madaxda maamulada weli dhammaantood ma aysan soo gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana soconaya olole xoog leh oo lagu doonayo in qof walba uu ku soo saaro musharaxiinta ay xulufadayeen madaxda maamulada ayaa awood loo siiyay inay soo xulaan musharaxiinta aqalka sare oo 54 kursi ka kooban waana arrin walaac ku beertay siyaasiyiin badan oo xaaladda ku xuntahay kuwaasoo ka mid ah mucaaradka marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland saddexda maamul ee kala galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa la rumaysan yahay inay soo saari doonaan xildhibaano uu Faadi Yasiin u gudbiyay intooda badan oo farmaajo u codeeya October 10-keeda geesta kalena daawadayaal aan ogno wasiir caale ayaa shaaciyay beelaha xawaale iyo abgaal ay ku durman yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caale oo wareysi siyaasadeed iyo mustaqbal ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi gaar ahaan caqabadaha ka dhashay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu dambeeyay maamulada ka jira dalka caale ayaa shaaca ka qaaday in Hirshabeelle lagu dhisay degdeg isla markaana ay ku dulman yihiin beelaha xawaale iyo abgaal isagoo tilmaamay inay ka yihiin minority wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in 99 xildhibaan ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle ay labadan beelood ku leeyihiin kaliya 29 xildhibaan taasna ay muujinaysaa inaysan waxba ka ahayn sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa intaasii ku daray in sinnaan la'aanta kuraasta ay markii horeba keentay tabashada ka timid bilowgii dhismaha maamulka isla markaana beelaha qaar la siiyo tiro dheeraad ah halka beelaha xawaale iyo abgaal aysan iyagu waxba ku kordhin ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay intani ay ka mid tahay caqabadaha ku hor gudban Hirshabeelle
loona baahan yahay in xal laga gaaro si loo hormariyo maamulkaasi. Hadalkaan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan caqabada ugu xoogan ee maamulka Hirshabelle ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay doorashadii kolore ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay cabasho xoogan ka keeneen reer Hiiraan. Dhanka kalena daawad yar hadeen ogno maleeshiyaad ubaysan ayaa dad shacab ah ku dilay duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeelada Dhexe. Wararka ka imaanaya Hirshabelle ayaa sheegaya in xalay saq dhexe maleeshiyaad ubaysan ee dil qorsheysan ka geysteen deegaanka filar dheere oo hoostaga magaalada Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay laba qof oo ka mid ah dadka deegaanka, isla markaana si weyn looga yaqiinay halkaasi. Labada nin ayaa waxaa sidoo kale magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Ismaaciil Maxamuud iyo Cabdullaahi Maxamed Axmed Jeego, sida aan xogta ku helnay. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku sii daraya in ay goobta isaga baxsadeen kooxihii ka dambeeyay falka dilka kadib dhacdadaasi markii ay dhacday. Dilkan ka dhacay agagaarka degmada Warshiiqa gobolka Shabeelada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inuu salka ku hayo dilo la xiriira aanooyin qabiil oo weli ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeelada Dhexe oo ku aadan weerarkaasi lagu dilay dadka rayidka. Colaadda salka ku haysa aanada qabiil ayaa ku soo noqnoqotay deegaanada Hirshabelle, waxaana saameynta ugu daran ay ka soo gaartaa dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Dhinaca kalena daawad yaal hadeen ogno Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigto xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka, kaasi oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi, isla markaana lagu beegsaday xubno ka mid ah Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay ismaamulka Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu fashiliyay rag lagu tumayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, isla markaana isku dayay inay gudaha u galaan dalka Itoobiya iyada oo lagu qabtay deegaanka Mustaxiil. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in raggaasi ay ka yimaadeen dhinaca Soomaaliya ayna doonayeen inay falalidi ku ah amniga ka geystaan dalka Itoobiya. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in israsaaseen dhex martay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale raggaasi lagu toogtay mid ka mid ah tuhmanayaasha, halka midka kalena lagu dhaawacay. Sida uu shaaciyay ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ma ahan markii ugu horreysay ee Itoobiya sheegto inay ka hortagtay rag ka tirsan Al-Shabaab, waxaana bishii Janaayo dowladdu uu ku dhawaaqday in la xiray 10 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, waxaana dagaalo kala duwan ay ka socdaan magaalada Garba Ciise iyo sidoo kale gobolka Tigre ee waddanka Itoobiya. Welina daawad yaal waxaa daawanaysaan barnaamijyada Janaalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, bal mar kale aan ku xasuusiyo in Janaalkeena subscribe saarato aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawo qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idin kugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Israa'iil ayaa jimcihii Iran ku eedeysay inay fulisay weerar lagu qaaday ee markaba shidaalka qaada oo ay maamusho shirkad Israa'iili ah, waxayna wacad ku martay jawaab xanuun badan. Weerarka oo Khamiistii ka dhacay xeebaha Cumaan ayaa waxaa lagu dilay laba qof oo u kala dhashay Britain iyo Romania, wuxuuna sidoo kale waxyeelo gaarsiiyey markabka Mercer Street oo ay maamusho shirkadda Zadiga Martim. War-saxaafadeeda uu soo saaray ayuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yadir Lapid ku sheegay inuu xogayaa arrimaha dibadda Britain u sheegay baahida loo qabo jawaab adag oo laga bixiyo weerarka. Iran ma ahan keliya dhibaato Israa'iil, balse waxay dhoofisaa argagixisnimo, burburin iyo xasilooni darro dhammaanteenna waxyeelaysa. Dunida waa inaysan ka aamusin argagixisnimada Iran ee dhaawacaysa xorriyadda dhaqdhaqaaqa maraakiibta, ayuu yiri Lapid. Websaytka wararka net ee Israa'iil ayaa sidoo kale sargaal aan la magacaabin ka soo xigtay inuu yiri Israa'iil way ku adkaan doontaa inay indhaha ka qabsato weerarkan. Ilo wareedyo sirdoon oo Mareykan iyo Yurub ah ayaa u sheegay Reuters inay tuhmayaan in Iran ay ka dambeysay dhacdadan, iyada oo sargaal difaac oo Mareykan ah uu intaasi ku daray in weerarka uu u muuqdo in lagu fuliyay drones. Telefishinka Carabiga ku hadla ee dowladda Iran ee Al Alam ayaa ilo wareedyo aan la magacaabin ka soo xigtay in weerarka uu jawaab u ahaa weerar ay Israa'iil ku qaaday garoonka diyaaradaha daba ee Siriya. Dowladda Iran weli jawaab rasmi ah kama bixin eedeymaha ku saabsan inay mas'uul ka ahayd weerarka.
حيصد قعن كه ايا سرو كعدي وحي كدن بي مركي مرايكن كو ديبو سو عليا عنا قباتي ندي اكدن كه ايران لبادكو سيدي يوتمانكي كدي مركي مدحويني اوري دالك مرايكن كه دونالد جي ترام وواشيطون كسار هشيسك نوكليير كه ايران ايو قوادها دونك قدانا داود يالو اي نغنطا برام شوريت كه جنرال كه نحر كوراكي عن كلنا يوتيوب كه موغال كان لاكسار ولو داك سعبتا دسيو سعيب فر بدنو غارو كوسو بير جنرال كه نادي كو سبسكرايب نو ساري وفران اي قنبلال كه سيدرو بدي بادو اشم موغالدا نالكن سو قلينو سيدو كلا داود موغال كه غيب تيسو سي فالد لوغو ديا كومنتي كاركتيدا نغلو داك تان ايو برامش كان كيسا كلانا نولي كولانتي